waxaan ku faraxsanahay inaan u joogno saaka shilkii shanaad ay hargeysa maanta adduunka la tallaabsanayso. Dunidu casri bay noqonaysaa, si xawliyana u burburaysaa. Wadamada luudaya aan isbeddel degdega keenayn adduunku ma sugayo, dibna loo eegi maayo. Waxa loo baahan yahay in adduunka la dhaqaaqno oo aynaan waxa kuwa dib loo soo eegayo. Waxaynaan samayn karayn maaha, waa samayn karnaa. Waxaan si tarasoo uga mahadnaqayaa in adduunyada socotay ee xawliga isku beddelaysa inay inoo sahlayaan inay loo dhaqaaqno dhinaca teknolojiyada. Soomaalilandna 20-kaas sano telefoon jirtay, tallaabo kasta adduunku qaado ayuu la qaadaynay. Kumbaniguna taa waa ku mahadsan yahay. Adduunka imika waxaa laga hadlayaa caasimadaha casriga. Dhowaan waxaan tegi doonaa shir kumbaniyada doorka ku leh hargeysa ay casri noqotana way raaci doonaan insha allah. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa magaaladan khayrka badan in kumbanigani uu runtii door weyn kasoo qaatay sidii ay u noqon lahayd magaalo la jaanqaadaysa adduunka. Inta hadhaya faraha badanna way wada qabanaynaa si markaa aynu uga mid noqono caasimadaha casriga ah. Waxaan doonayaa tusaale inaan soo qaato adeegyada dowladda hoose iyo kumbanigan oo ogeydeen gaadiidka dowladda hoose inay ahaayeen qaar meel walba iska yaalla xilli walba cunraya. Laakiin maanta waxaan ognahay gaadhigu halku marayo, saacaddu marayo, shitaalku isticmaalayo, xawliga uu ku socdo. Intabana kumbaniga telesom ayaa noo sahlay. Waxaan xusuustay habeenoo anagoo goor dambe meel marayaan gaadhidooda hoose leda arkay, isna xawligiibuna ku dhaafeen ama waan dhaafnay. Dabeetana maan arki karay nambarkiisa, saabu karto saacadda gaadhiga halkaa maraya si aad la ogaado sababta uu marayo. Waxay igu qaadatay daqiiqado kooban inaan ogaado gaadhiga halkaa marayo ahaa, degmaduu ku qoran yahay. Dabeetana marka aan la hadlo mas-uulkii oo ku dhaacdo saacaddan iyo xilligan gaadhigani muxuu inoo qabanaya, waa maxaa ugu yareen sheegikaro. Dii teknolojiyada sida wanaagsan ee khayr kale looga faa'iidaystana faa'iidooyin badan oo kuwaas ka mid yihin bay leedahay, shar iyo dhibaato badanna way leedahay. Because mar kastoo dunidu sii casriyoobayso, inta uu cagmuli halkaa ka sheekeeyey, dee muxuu imanaysaa in qof intu muuqaaga qaato doono ku sameeyo dabeetana adigoo qofkaasa kaa dhigo oo aad garan weydo, waa in xeerka aad ku dabaqilin marka la ogaado qofkii waxaa sameeyey lagu xukumi lahaa in dhexdo oonay noqon iska. Marka waxaan rajeynayaa wasaaraddu inaysaa insha allah iyaduna dee la dhaqaaqo dunida casriyoobaysa waxyaalo casri ah oo lagu maqlayo waxaana sameysa insha allah. Waxaan rajeynayaa inaynu saynu saaxiba ugu guulaysanayn shilka shanaad Soomaalida la jaanqaado. Waxaan rajeynayaa inaynu dalkeenna iyo magaalooyinkeenna weliba madaxda la hadlayaana isla hadlaya inaynu dadaal badan ku bixino sidii dalkani u horumari lahaa, isu bedeli lahaa, dalalka adduunka iyo magaalooyinka adduunkana uu la mid noqon lahaa. Inaynu dalalka la nimaado, midnimo la nimaado, nabadgelyo ilaashana la nimaado, qabyaaladan iyo qolqoladan iyo xib degan iyo qofkan aan dhargeyna xoolo u raadinaya inaynu iska dayno dalkeenna yar usoo jeesano. Ninba intuu qaban karay uu qabto kaalinta bannaan isleeyay kufeyn kara saalim kufeeyo, halkuu isleeyay ceeb baataana ceebtaas turo hagaajiyo insha allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.